iyadoo maalmihii ugu dambeeyay xarunta ardayda aqoonta wax ku bartaan ee Kuwait ee ku taala bariga magaalada Hargeysa hirgelisay dawladda waddankaasi Kuwait loo soo jeedinayo ee kala duwan haddaba arintaasi waxa ka jawaabay maamulka xaruntaasi goorintii la qaar ka mid ah waalidiinta ardaydu dhigatay xaruntani ayaa halkaas ka hadlay waxana sheegeen in ay dhigtaan caruur ah laba wiil oo aqoona si fiican loo daryeelo ilaa maalintii aan keenay ilaa maalinka maanta wax isbeddel oo xumaan aan arag cuntadooda jiifkooda waxbarashadooda caafimaadkooda niiriska ay u baahan yihiin oo dhan loo dhammaystiray waxaan arkaa qof calashaan markaa ka xunnun wanaagga dee loo samaynayo caruurteeda ree agoonta ah ee ilaahay u soo diray dadka islaamka ugu soo dhigay dee wanaagga intaa la eg an waxaahay marka hore ardayda dhigata mujamaca Kuwait alkhayriya oo tacliimiya siibahaan waxay qaybta agoonta waxaan imika dhigaynay iskuulka saddex sano dhinaca kale iyaguna waxa halkaas ka hadlay maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada xaruntani ka kooban tahay waxaana tilmaameen weli la isla fahmi laayay oo dadka badankooda ay markaasi ka cawdaan oo la yidhaahdo yacni meesha agoontii loogu talagalay yacni laguma qaatay dad lacag ayaa meesha markaasi ku dhigtay agoonku isagoo gacanta la hayo inta la keeno inta la qoro lama xirayo markaa qaabkoodii la suluubay waalidkooda ku tabco iyaguna waxa weeyaan in badan ka soo cawday runtii markii ay la qabsan waayeen oo maamulku ogaaday inuu ka kaaftoomay inuu ka kaaftoomay wax la yiriyeena ma ay jirin wax si sahala loo yiriyaana ma jirto dhinaciisana madaxa hay-adda African Relief Committee ayaa isaguna halkaas ka hadlay Mr. Ibrahim Nuur Jaamac waxaanu tilmaamay kuwa beeraha inaan wax ka barano kuwa beeraha inaan wax ka barano kuwa dhakhtarka inaan wax ka barano kuwa farsamada gacanta inaan wax ka barano markay noo gaadho inaan idhahno way noo gaadhay jazakumullah khayr wad mahadsantiin waxaan u soconnaa inaan waddankeena horumar u soo qaadno waxaan laakiin ugu waxa foolxumaa ninhan waddankeenna iyo wanaageenna iyo ummaddeenna iyo somalilan wanaag la doonayn inaan sacabka u garaacno handacaayadnaan u fidino rakhiisa oo hanan jirin meel waxa weeyaan run ay salahay ku leedahayna jirin marka waxaan niga rabnaa ka waxa weeyaan bahda warbaahinta ee quruxda badan la idhaan yarta u badan ee timiday maanta halkan inaad aragteen indhihiina mashruucan iyo wanaagiisa inaad aragteen inaad ka sheekaysaan xaruntani ayaa ka kooban qaybo kala duwan oo farsamooyinka gacanta ardayda ay ku bartaan qaybo jimicsi kombyuutaro iyo qaybo kala duwan ay habluhu ku bartaan dawaarka isla xarumahana waxaa ka warbixiyey mid ka mid a xubnaha ka howlgalaa waxaana yidhi ganahay waa beertii xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa Kuwaiti beertan waa beer waqfi ah oo loogu talagalay dakhliga ka soo baxa iyo waxa ka soo baxa in agoonta dub loogu fangareeyo Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.